xuska maalinta warfaafinta soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga cabdiraxmaan maxamed cabdi waabari. munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay maalinta warbaahinta soomaaliyeed 12-ka Janaayo islamarkaana ay si wadajir ah u soo wada qabanqaabiyeen ururada Nosol iyo sidoo kale ururka Soomaa ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxda qaar ee warbaahinta ku hawlgashay magaalada Muqdisho iyo kuwa ka socday gobolada dalka Soomaaliya ururadooda xuquuqda saxaafadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale wariyasha ku hawlgalay magaalada Muqdisho. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ah xogeyaha guud ee ururka Soomaa. wuxuu sheegay in maanta maalin ku weyn ay tahay saxaafadda Soomaaliyeed maadaama uu sheegay 44 guuradii ka soo wareegatay markii uu soo baxay wargeysku qoran afka Soomaaliga waa siduu hadalka u dhigay. munaasabad wanaagsan, 44 guurada ka soo wareegatay maalintii ugu horreysay ee wargeysku qoran afka Soomaaliga ah maalintii uu soo baxay, maalintaas oo ahayd 12-kii Janaayo sanadkii 1973-kii. wargeyskaas wuxuu ahaa wargeyska xidigta Oktoobar. sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdullaahi Maxamed Sheego oo ka mid ah qoraalada Soomaaliyeed isla markaana in muddaha saxaafadda ku soo jiray, sidoo kale Axmed Maxamuud Diciso oo ka soo shaqeeyay wargeysyada dalka ka howlgala haatanna ka mid ah, wuxuuna ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay soo mareen inta wargeysyada ay ka shaqeynayeen. wuxuuna sheegay in wariyaasha looga baahan yahay inay sii horumariyaan xirfadooda. marka uu waajibaadkiisa gudanahayo wuxuu u baahan yahay hub ama qoriba u baahan yahay ama bustoolad ama haddii arrintu intaa ka culus tahay wax ka weyn oo ku dagaal galo wariyow maxaa kuu hub ah oo ummaddii aad maxaad ku dagaal galaysaa oo fariinta aad sido maxaad ku gudbinaysaa oo adeegsanaysaa waxa ugu weyn waa af soomaaliga marka lixdankii markii la yimiday lama haysan wargeysyo koonfurta iyo waqooyigaba laakiin koonfurta waxay haystay wargeysyo ka soo baxo iskoolaadka صوت المعلم اللي يرادو وعرب اللي وقره حقا من يرادو صومالي ورسيدي هرقيس كصوب بحجر معنا مركب ورقيسي دي مركب لحدن كي لغات حريات دي وحا قعانت اللوغ قلي أفسي شاية وحا لغور جري كوريير دي لصومالي ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyay Maahir Jaamac Aadan oo ah gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nosol, isagoona ka sheekeeyay dhibaatooyinkii kala duwanaa ay soo mareen wariyaasha Soomaaliyeed. wuxuuna sheegay in wariyaasha lagula kacay jirdil iyo dhibaatooyin kala duwan oo kuwo kalena uu sheegay inay isaga carreen gudaha waddanka Soomaaliya oo ay gabaad ku yihiin sida uu tilmaamay qaar ka mid ah waddamada caalamka. wuxuuna sheegay in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xaq dhowrto saxaafadda. waa sida uu yiri maalinta saxaafadda Soomaaliyeed 12-ka Janaayo markaan ahmiyad ahaan dhahno waxay leedahay ahmiyad baaxad weyn. dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay sida shir sanadeed ay saxaafadda Soomaaliyeed ku xoojiso difaaca xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda xorta ah. sidoo kale waa maalin micno weyn u samaynaysa muuqaalka guud iyo isku duubnida saxaafadda Soomaaliyeed. sanad walba marka la gaaro waxaa gudaha dalka Soomaaliya si weyn loogu xusaa maalinta warbaahinta Soomaaliyeed, taa oo ay ka soo qayb galaan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ka socda gobolada dalka Soomaaliya. wariyaasha ayaa inta badan xilliyada ay waajibaadkooda ay gudanayaan waxay la kulmaan jirdil, hantidaad iyo sidoo kale iyagoo ku waaya naftooda. cabdiraxmaan maxamed cabdi waabari, telefishinka Somali News, Muqdisho.